gacmo wada jir bay wax ku gooyaan annagoo wada jirna ummada Soomaaliyeed aan u shaqeysan aan u shaqeyno aan iska kaalmaysano shaqada danta dalka iyo diinta aan iska kaalmaysano walaalkay aad u mahadsan yahay sida shaqada adag uu u soo daadiyay oo muddo badan uu ugu jiray oo in badan uu ma aragtay qaranka Soomaaliyeed uu u soo dhawaar adeegay oo uu shaqeynayay haddana kulli booliisku waa qayb badan yahay sektor kale oo ma aragtay qayb kale ayuu hadda uu wareegay haddana shaqadii adkayd oo uu soo waday sida uu igu wareejiyay oo ma mahadcelinaya quruxda badan iyo ma aragtay sida nidaam kale dokumentiga culus oo uu igu wareejiyay waa ma mahadcelinaya waxaan leeyahay waa mahadsan tahay si dhowow oo shaqada kale oo taliyuhu uu ku idmaday qaranka uga shaqee ummadda Soomaaliyeed uga shaqee ilaa inaan kugu nabadgeliyo adinkana waxaan idin leenahay soo dhowaada iskuma cusbin waa markii labaad oo aan isku soo noqonno ilaahay waxaan ka rajaynaynaa qaranka ummadda Soomaaliyeed inaan wadajir ugu shaqeyno nadiif ugu shaqeyno qalbi wanaag ugu shaqeyno ilaahayna nagu nabadgeliyo ilaahayna nagu asturo kuwa ilaahay ugu dambi dhaafana ilaahay naga dhigo aad baa u mahadsan tihiin gacmo wadajir bay wax ku gooyaan annagoo wadajirna ummadda Soomaaliyeed aan u shaqeysan aan u shaqeyno aan iska kaalmaysano shaqada danta dalka iyo diinta aan iska kaalmaysano internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeega mushaar bixinta ku soo kordhiyay hab cusub oo online ah. E-payroll wuxuu kuu fududeynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu ogolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta oo adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu ka caawiyo weeraragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeega e-payroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.